بسم الله الرحمن الرحيم مدحينها دولد بنتلان مدن سعيد عبد الله الدني وحاو مانتا كورميري حرونتا اسمها دولد مقالة قال كعيو اسمها سيو اه حرون حفيسة ونغنيسة قيبها كردوان هيدها الدولد قبل كمدوك سيدا قبل كا ايو وزاردها ايو استدوياشا وحرون بلارن اسمها سيو دور دبقى كوبان وطبعا هذا تنالو دردر جلين ايو ان لدميستيرو سي قاب او عصرية سنة لو هير جليو سي اي هالكا سي حدون اغو نغطو شاقويا كهيالها الدولد قبل كمدوك madaxweynuhu waxa uu warbixin ka dhigaystay wasiirka arrimaha gudaha mudane maxamed dabancad oo maaragtay warbixin ka siiyay sida uu dhismuhu u socdo iyo marxaladihii uu soo maray waxa kormeerka ku weheliyay gudoomiyaha gobolka mudug iyo xubno ka tirsan saraakiisha madaxtooyada dowladda Puntland intaas ka dib madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu kormeeray garoonka kubadda cagta ee Cawaale Stadium ee magaalada Galkacayo halkaas oo isna dhismihiisa uu garoonka socdo madaxweynuhu wuxuu indhindhiyay qaybaha kala duwan ee garoonka oo uu ku dhex lugeeyay waxana wasiirka arrimaha guduhu uga warbixiyay xaaladda iyo marxaladaha kala duwan ee dhismaha garoonka uu marayo iyadoo dhawaana aad wada ogsoontihiin in madaxweynaha dowladda Puntland kulankii uu la qaatay guddida dhismaha Cawaale garoonka kubadda cagta uu u sheegay in kulanka shaaciyeena in dowladdu dhameystiri doonto sida ugu dhaqsiyaha badan inta ka harsan dhismaha garoonka kubadda cagta ee Cawaale. Kormeerkani waxa uu qayb ka yahay kormeerro iyo saf shaqooyin uu madaxweynuhu ka hayo gobolka mudug gaar ahaan magaalada Galkacayo oo uu 25kii bisha dib ugu soo laabtay kadib markii madaxweynaha iyo waftigiisu ay ka qayb galeen shirkii ku soo dhamaaday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.